assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada warka kooban ee c b oo idinkaga imaanaya xarunta d v g uu ku leeyahay muqdisho. qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya barnaamax looga soo horjeeda madaxweyne farmaajo laguna taageerayo ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. mucaaradka ayaana waxa ay sheegeen in ay saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ay barnaamaxaasi hor istaageen. barnaamax xooggiisu waxa uu ka dhacay xaafadda Seybiyaana ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. dadka siyaasiinta ah ee ka soo dhex muuqdana waxaa ka mid ah wasiirka hore ee amniga gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka amniga galmudug soo noqday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. dadka barnaamaxa dhigayay waxa ay ku dhawaaqayeen weerar ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin dooni mayna afgembi doorasho ha, oo ay ku muujinayaan inay kaga soo horjeedaan go-aankii madaxweyne farmaajo. mucaaradku waxa ay sheegeen in saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ay dibadbaxaasi hor istaageen. wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaase waxa uu sheegay in xukuumaddu ay qaadayso tallaabo islamarkaana cabashadaasi ay ka jawaabayso. xafiiska xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa soo bandhigay warbixin sannadeedkiisa, waxaana xafiisku uu shaaciyey tirada dad ee sanadkan lagu xiray Somaliland. gudoomiyaha xafiiska xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland mudane Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud ayaa walaac ka muujiyey xaaladda xaquuqul insaanka ee deegaanada Somaliland. waxa uuna sheegay in sanadkan dhammaadka ah la xiray 104 ruux, kuwaas oo iskugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka, kuwaasoo dhammaantood xarigooda aynan xukuumadda u marin sifo sharciga waafaqsan. arrintaas oo walaac ka muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika ayaa maanta kulan ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, sida dhinacyada amniga iyo siyaasadda waqti ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. kulankan oo ahaa mid dhinaca taleefanka ay ku wada yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika Mary Catherine Fee ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dhammaystirka doorashada Soomaaliya. ra-iisul wasaare Roble ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda dardargelinta howlaha doorashada. dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa marar kala duwan waxa ay ku dhawaaqday in ay la safan tahay islamarkaana ay taageerayso ra-iisul wasaaraha iyo dadaaladiisa ku aadan arrimaha doorashada. kulanka Roble iyo Mary Catherine Fee ayaa daba socday waqti ay saacado ka hor ay kulmeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. guddiga gaadiidka iyo tiknoolojiyadda ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland. guddi hoosaadka howlaha guud gaadiidka iyo tiknoolojiyadda golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan isxog wareysi ah waxa ay la qaateen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheikh Suufi Jibriil, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. gudoomiyaha guddigaasi xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi ayaa waxa uu sheegay in kulanku inta uu socday dhinacyadu ay isla afgarteen baahida loo qabo dardargelinta heerka tiknoolojiyadda ee Soomaaliland, kaas oo waxtar weyn u leh isticmaalka baraha bulshada, sida xildhibaanku warbaahinta u sheegay. hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay ujeeddada uu xiran yahay Mukhtaar Roble iyo xaaladda wadaadkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga dayrinayay. agaasimaha ku meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi, oo ka jawaabaya codsi kaga yimid wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu xiran yahay Mukhtaar Roble Cali oo Masuur, afhayeenkii hore ee Al-Shabaab, isla markaana 3 sano ka hor la xiray waqti uu taagnaa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo musharaxa oo ku sugan magaalada Baydhabo. agaasimuhu waxa uu sheegay in Mukhtaar Roble uu xiran yahay sababo la xiriira in uunan buuxinin xeerka dowladdu ay u dejisay hannaanka isii soo dhiibidda xubnaha ka tirsan Al-Shabaab,
waxa uuna sheegay in uu caafimaad qabo isla markaana bishiiba ay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ku qarash gareyso xaaladiisa lacag gaaraysa $70,000 Mareykanka ah laguna maareeyo nolosha qoyskiisa iyo tiisa gaarka ah. gudahana daawadayaal intaas waxaa ku dhan warkii koobnaa oo idinkaga imaanaya xarunta CBA Muqdisho Nacuule ayaa idinla socodsiinayay nabadgelyo.